warqof alla qofkii raaca oo ilaahay wax ka soo haray manhaj uu u dejiyey ama nidaam u dejiyey ku raacaahay xeribtiisa saasa u dambaysa inta rususha ilaahay raacda subxaana wa tacaala iyo dariiqay u fareen iyo diintay ula yimaadeen raacdana ilaahay subxaana wa tacaala saas u badbaadinayaa marka qadiyadda aan rabnay inaan la ogaado waxa weeye ummadaha diin ilaahay markuu ay u timaado qaataan ay wanaagsanaadaan qallooca markuu ku bilaabanayo waxyar waxyar buu ku bilowdaa marka dambena waa faafaa marka arrinta aan rabno maanta in dadku ay nala fahmaan war cibaadada iyo kelimadda towxiid oo dadka loogu yeeray macnaheedu waxa weeye allah keliya in loo hoggaansamo بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دواد دا وضيال ومركلة إيا برنامج كيني كولن كجمعها وأن كجهد ليني أمدن عزي إيا كرامة هذي أباهن تهي waxa laga maarmaana in kitaabka ilaahi loo noqdo noqosho saxiixa annagoo soo tilmaanin noqoshadaas inay u horeyso waxyaalihii asaaska islaamka u ahaa ee tawxiidkii cibaadada iyo shirkiga iyo macaanidoodii waasica ahayd in loo noqdo oo cala asaaskaas diinta ilaahi lagu qaato xalaqadii noogu soo dambeysay waxaan ka hadalnay aragtida islaamka waxa saldhigga u ah oo ay ku dhisan tahay in ay tahay xaqiiqada ilaahnimada iyo xaqiiqada addoonnimada iyo maqaamka ilaahnimadu ay leedahay iyo maqaamka addoonnimadu ay leedahay waxaan rabnaa marka xalaqadan inaan arintaas aan horey uga soo hadalnay annagoo awal tilmaamo ka soo qaadanay qur-aanka aayadaha ilaahay uu noogu bandhigay arintaas bal inaan hadda eegno annagoo isla qur-aanka adeegsanayna sidee bay rususha ilaahay laga soo bilaabo nabiyullaahi nuux calayhi salaam ilaa nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam siday dacwadaas u bandhigeen maxay hor mariyeen maxay dib mariyeen arrintaasoo aan u kaashanayno qur-aanka kariimka oo ah kitaabka ilaahay uu dacwadan islaamka soo raaciyey wax walbana in asaga laga qaato ay tahay xalaqada waxaa igala qayb galahay doctor cabdiraxmaan daahir aweys doctor cabdullaahi shiikhdoon cabdi doctor cismaan cabdulla rooble iyo ustaadi sheekh maxamed cali mire ku soo dhawaada xalaqada waxaa noo daah furahaya doctor cabdiraxmaan ku soo dhawow doctor bismi illaahi araxmaan araxiim allah subxaanahu wa tacaalaa waxau iska kaaya barayaa uluuhiyada inuu isagu keliya iska leeyahay waxyiga iyo rususha uu soo dirayey aayaadka uu la soo dirayey iyo waxyiga uu la soo dirayey ayuu iska kaana barayaa alle subxaanahu wa tacaala risaalaadkii uu soo dirayey iyo rususha muxtawaheeda ama mawduuceeda asaasiga ah inuu ahaa uluuhiyada inuu alla iska leeyahay keligii wixii ka soo harana addoomo ay yihiin lagana rabo inay u hoggaansamaan oo alla subxaanahu wa tacaala keliga ay caabudaan mawduuceedu inuu saas ahaa ayuu iska kaaya barayaa xalaqadan iyo xalaqaadka ka dambeeya waxa alla subxaanahu wa tacaalaa aayadahaas oo ku muujinayaa wadiifada rususha ay lahaayeen uu la soo diraayey inay ahayd inay dadka ummadaha loo soo diray waxyigii u gudbiyaan aayaadka alla ay u gudbiyaan iyagoo baraya ilaa alla baraya addoomo inay yihiin ayaga baraya saas ayay maaragtay wadiifadoodu ay ahayd allah subxaanahu wa tacaalaa wuxuu qur-aankiisa ku leeyaa aayado badan oo ay ka mid tahay inuu yidhi walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu llaaha wajtanibu daaquuta
ummad kasta rasuul baan ka soo dirnay, rasuulkaasna waxaan la soo dirnay dadow ala caabuda, daaquudna ka fogaada, ha caabudinina. Meelo badan ba uga hadlay aayada noocaasoo rusushii oo dhan intuu soo mideeyey, kelimadoodii soo mideeyey ayuu isugu keenay rusushaas waxigu loo soo dejiyey in wax duluucdiisu ay ahayd asaaskeedu uu ahaa ay ku dhisan tahay caqiidada iyo risaalada ay wataan inay ahayd tawxiidkaas alla kaliga in la caabudo, wixii ka soo harana waa dawaaqiide laga fogaado laga tago. Waxaa ugu horreeyey ambiyadaas nabiyullaahi nuux calayhi salaam ayaa ugu horreeyey nabi aadam isagoo nabi ah dhibihiisii uu tarbiyeeyey xaqiiyo ku tarbiyeeyey ayagu muslimiin ayuu ka tegey oo alla u hoggaansan subxaanahu wa tacaala. Shirkigaa yimid, shirkigii markii uu yimid rasuul loo soo diro sida qur-aanku nooga hadlay waxaa ugu horreeyey nabiyullaahi nuux. Nabiyullaahi nuux markuu u yimid wuxuu ku yidhi an icbudu llaaha wajtanibu daaquut, alla caabuda keliga caabuda, daaquudna ka fogaada, saas ayuu ku yidhi. Waxaa lay soo diray oo layla soo diray allaa tacbuduu ila allah, alla maahee cid kale inaadnaan caabudin, biayi suuratin min asuwar, cibaadada suuraday doonto ha lahaato, midabkay doonto ha lahaato, ictiqaad ha ku timaado, shacaair la gudbiyo ha ku timaado, daaco ay hoggaansan, shuruuc ay degsadaan, dawaaqiidu ay degsadaan oo lagu raaco iyadoo raalli lagu yahay ha ku timaado. Yacni wax ka taga cid kale inaadnaan caabudin alla maahane ayaa layla soo diray. Inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim, cadaaba yowmin aliim, cadaab xanuun badan maalin oo imaanayo ayaan kaga baqayaa haddii aad jidkan ku socotaan, alla khayrka aad caabudaan, adduunkaad ka halagsami kartaan, aakhara idinku imaan karaa, waxaad yeelaysaan ka joogsada waxa aad ku sugantiin oo shirkiyaada oo cibaadat khayrillaahi ah ka joogsada. Waxaa noo muuqanaysa risaalaadka alla soo diray subxaanahu wa tacaala inay tahay kelima waaxida oo tawxiidkii ah rasuul kasta uu ku cabirayo oo ka bilaabayo, oo ay tahay risaalo kasta saldhigeeda iyo asaaska ku dhisan tahay tawxiidka, inay tahay tawxiidku inuu yahay xayatada insaanka tiirka ay ku taagan tahay, xayata insaan inaysan jiraynin haddii tawxiid la waayo, shirki lagu dhiso xayaata ma jirayso. بارك الله فيك دكتور عثمان هيا. بسم الله الرحمن الرحيم. سيدا على سو شيغي نبي نوح عليه السلام هدو اها نبيغي اوغو هوريي او لو سو ديري ماركي لبينيين intii beenisay ilaahay uu ka dahiray adduunkan oo dhan samada iyo dhulka biyo liskaga keenay lagu dhaqay shirkigoodii iyo kufrigoodii iyo wixii ay adduunka ku haleeyeen, intii yareed oo rumaysayna ilaahay uu dhulkii makaniyey kaligood inay dhulkii ilaahay ku caabudaan loogu talagalay. Markii nabi nuux duufaantii intay timid wixii gaalo ahaa la dhaqay oo intoodii yareed oo doonta saarneed ay dhulkii soo degeen, markaas baa ilaahay ballan u qaaday basharka bani aadamka nabi nuux ka farcami doono ilaa aakhiri zamaan joogi doono ayaa sunnadii ilaahay ama allo wixii ku dhaqi lahaa ayuu u caddeeyey. Qiila yaa nuuxu bit bisalaamin minna wa barakaatin calayk وعلى أمم مما معك وأمم سنمتعهم من ثم يمسهم منا عذاب أليم. إلهي وحويري نبي نوحو أذيغا إيا إنتا يرو كل سعوة تلول كان دقا أذيغا إيا إنتا كرا عذا إيا وحي أمضاء
oo sidaas waxaas aad wadad kugu raaco kuwaas intay adduunka joogaan barako ayaa ilaahay siinaa waa loo raaxaynayaa way aakharana jannadooda iyo waxay helayaan ilaahay agtiisa wax weyn waxaase jiri doono ummado badan oo adiga dadkaas kaa farcamay ah oo cadaab xanuun badan dhadhami doono maxaa yeelay jidkaas ayay ka leexa doonaan xaqiiqdii saasaa u dhacday ee saasay u dhacday markii zamankii fogaaday oo nabi nuux iyo kistii ma dhulka la soo dejiyey owlaadoodii iyo wixii dhaleen muddo ay islaamkoodii ku toosnaayeen ilaa raadkiiba aqoyan oo wixii ilaahay diidayna la tirtiray intii wanaagsaneedna la makaniyo sidii ilaahayba u yidhi walcaaqibatu lilmuttaqiin markastaba ciribta dambe dadka alla ka cabsadaa leh waxaa un dhacday muddo ka bacdi taariikhdii xoogaa markii fogaatay in la helay siduu allaba hore u sheegay ummada ka mid ah tafiirtii nabi nuux oo inta alla iloobay towxiidkii iyo wixii wax lagu badbaadiyo nabi nuux ugu tegay iloobay oo shirkigii iyo gaalnimadii dib ugu noqday oo meeshii alla keligiis ay ka tala qaada lahaayeen oo wuxuu u dejiyey ay ku dhaqmi lahaayeen shayaatiin intay u timiday duufsatay caqiide kale dhaqan kale akhlaaq kale sharciyo kale qawaaniin kale oo shaydaan uu u meeriyey inay dan u tahay uu afka u geliyey fajtaalat umu shayaatiin siduu rasuulkaba lahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh shayaatiin duufsaday oo waxaa u maceeyey ayaa dhacay oo waxaaba ka mid aba intaan meel dheerba la gaarin inta qur-aanka nooga sheekeeyey reer cad baa ka mid ahaa reer thamuud baa ka mid ahaa haddaba marka haddii waa ka haddaan arkaynaa raadkii intuu qoyan yahay in reer caad ay wixii ku dhaceen oo alla uu leeyahay wa ilaa caadin akhaahum huudan qaala yaa qowmi icbudullaaha maa lakum min ilaahin gayruhu afalaa tattaquun haddaba marka waxaa markii nabi huud uu sidaa u sheegay uu soo dhexdhigay towxiidkii haddee sidii la yaqiinay inna waa rumaysay inna waa diiday maxaa marka meeshaas ka cad sideedaba waxay ambiyada la imaanaysa kulligood waxa waaye waa kelimadaas ucbudullaaha maa lakum min ilaah war ilaahay keligiis caabuda ka dambeeya ilaah ka dhigta noloshiina dhanba ugu dambeeya asaa idiin abuuray asaa idiin irsaaqa asaa wax kasta idiin haaya war ilaah kaloo wax idiin siiya ma lehee maa lakum min ilaahin gayruhu war allaha ka baqo raaca kelimadaas marka sidaa u midaysan oo ambiyada dhan ay ula wada timiday maxaa keenayay in muddo ah markii la joogaba in laga leexdo haddaan taariikhda dib u raacno qur-aankana siduu noo sheegayo oo nabi nuuxa ugu horreeyey kuwii owlaadii nabi aadam markay qalloocdeen wixii ay ku qalloocdeen oo ummadahana badankooda markii dambe isla sidoo kale ay ku qalloocdeen waxa weeye intaa yar oo mu'miniinta ah oo ilaahay uu badbaadiyo fiicnaatay ayaa la yiri markii ku dhowr jayl la joogay war nimankaas dad wanaagsan bay ahaayeen si aan ugu dayanno aan maaragtay ixtiraam iyo taqdiis ay naga mudan yihiin ayagii aan maaragtay maxaan ku idhahdaa u samayno waxyaala aan ku xasuusano asnaamtan lagu sheegaya iyo tamaathiishan iyo suuradahan oo dhan xagay ka bilaabanayaan dadkaas wanaagsan oo maaragtay maxaan ku idhahdaa la yidhaahda wanaaggoodii si aan ugu dayanno jiilkii hor meeshaasay u maraysay in yar ka bacdi waxaa dhacday in ayagiiba in la caabudaba oo inay ilaahyo yihiinba wixii masawiradii la sawiray loo qaato asnaam oo dhan iyo qalooc oo dhan iyo inxiraaf oo dhan meeshaas ku yila meeshaas hal qaacida ayaa aad iyo aada nooga soo baxayso oo ah sideeda towxiidka iyo xaqiiqada ilaahay diintiisa ah ka leexashadeeda hal mar ma dhacdo shucuubta hal mar ma ka leexato wax yar bay marka hore ku bilaabanaysaa oo qallooca qallooci qalloc kaluu sii dhalaa qallooc kaluu sii dhalaa ilaa markii dambe ayagoo weli diintii sheeganaya la arko diintii asalkeedii inuu ka dhumay oo shirki iyo kufri ku dhaceen hadda waxay ka bilaabatay dad wanaagsan oo hala ixtiraamo oo halagu daydo la yiri markii dambena waxay isu rogtay in la caabudo ayagii marka qadiyadda aan rabnay inaan la ogaado waxa weeye ummadaha diin ilaahay markuu ay u timaado qaataan oy wanaagsanaadaan qallooca markuu ku bilaabanayo waxyar waxyar buu ku bilowdaa marka dambena waa faafaa waa sidaas ummadda hadda islaamka oo nabi maxamed salawaatullahi wasalam calaa maxajat albayda uu ugu tegay waxa weeye
oo hadda 15 qarni laga joogo qalooca galay hal maalin ma dhicin hal marna digso ma dhihine wax yar buu ku bilaawday ilaa maanta meeshuu maraa waa u jeednaa anbiyaada marka silsiladooda dhan waa saasoo kale barakallahu fiik ustaad maxamed sida walaalahu ay ka soo hadleen runtii oo doctor cabdiraxmaan nabiyullaahi nuux calayhi salaam markii ilaahay soo diray oo towxiidka la soo diray oo ucbudullaaha maa lakum min ilaahin gayruhu yidhi dadkii labay noqdeen in diiday iyo in raacday intii diiday ilaahay waa halaagay intii raacay ilaahay waa badbaashay walaal doctor cusmaanna wuxuu ka soo sheekeeyey sidoo kale nabiyullaahi huudna inuu isaguna sidii oo kale ula yimid oo towxiidkaa saafida u yimid haddaba reer huud maxaad ku lacay iyagana qowmi caad ilaahay subxaana wa tacaala gabagabadii towxiidkaas loo soo diray intii diiday ilaahay baa nooga warramay subxaana wa tacaala qur-aankaana noo sheegay ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala watilka caadun yaxaduu biaayaati rabbihim wacasaw rusulahu wاتبعوا أمر كل جبار عنيد وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة ألا إن عادا كفروا ربهم ألا بعدا لعاد قوم هود آية هاس إلهي سبحانه وتعالى وحكسه قبقبي إن الديدين آيات كي ربي سبحانه وتعالى خصوص شينا أي عاصية والنبي الله هود كلي الديدين إلهي وعبر يا سبحانه وتعالى خصوص شي بيديدين محايل الرسول شو لني هل أريم بيوتين اعبدوا الله ما لكم من الله غيره حتى عبارة هذا iyo say ambiyadooda ugu sheegayeen isku mid bay ahayd marka hal rasuul ummaddii beenisahay waxay ka dhigan tahay iyagoo rusushii oo dhan beeniyey marka reer caad ilaahay wuxuu ku halaagay laba arrimood ilaahay aayaadkiisa ay diideen iyo rusushii oo ay caasiyeen qodobka labaad ilaahay ku halaagay waxay wattabacuu amra kulli jabbaarin caliim dad kale oo qallafsan oo madax adag oo ilaahay diiday bay raaceen meeshii la rabay inay rususha ilaahay subxaanah wa tacaala ay ateecaan rusushaba waxaa loo soo diraa waa in la adeeco oo loo hoggaansamo maxaa ilaahay bay baa soo diray subxaana wa tacaala waxay marka raaceen oo ilaahay cadaabkiisaas ugu dhacay dad kale ayaa wax u dejiyey oo nidaam u dejiyey kuwaasay raaceen ilaahay subxaana wa tacaala marka labada arrimood oo reer caad lagu halaagay waxaa weeye rasuulkii iyo aayaadkii ay beeniyeen oo diideen iyo raacidda ay raaceen dad kale oo madax unaha dawaaqiidda loo yaqaan kuwaasay raaceen kuwaasay dabagaleen kuwaasay u hoggaansameen ilaahay subxaana wa tacaala marka raacidda kuwaas waxaa la yidhi alaa ina caadan kafaruu rabbahum haa rabbigood bay diideen subxaana wa tacaala waxay ku kufriyeen marka waxaa weeye waa dadka ay raaceen oo u hoggaansameen oo ay ka dhigteen dad iyaga hoggaamiya marka ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la leeyahay war qof alla qofkii raaca oo ilaahay wax ka soo haray manhaj uu u dejiyey ama nidaama u dejiyey ku raacaahay ciribtiisa saasaa u dambaysa inta rususha ilaahay raacda subxaana wa tacaala iyo dariiqay u fareen iyo diintay ula yimaadeen raacdana ilaahay subxaana wa tacaala saas u badbaadinayaa annagana waxaan leenahay dadkan maanta joogana marka war idinkana waxaa weeye rasuulkeenna salawaatullahi wasalaamu caleyh towxiidkaasoo annaga noola yimid diintaa saafigaa noola yimid intii raacdana ilaahay wuu badbaadinayaa subxaana wa tacaala intii deeda oo sida qoomkaasoo kale nimankaa jabaariinta madax adagoo duqaada raacdana ilaahay subxaana wa tacala ciqaabtii ama adduunyada ku dhacaysaa garatay sida ilaahay uu subxaana wa tacaala yani cadaabkooda adduun iyo aakhiraba ilaahay subxaana wa tacaala reer caad waa u yaboha marka adduunkan waa ku dhacaysaa ummadda nabi maxamed caleyh salatu slam haddaysa ilaahay raacin aakhirana intii ilaahay u yabaahay subxaana wa tacaala baa sugaysa barakallah fiik doctor cabdullah bismi illahi raxmaani raxiim walaalaha siday u sheegeen ambiyada ilaahay sideedaba mar walba waxaa la soo diri jiray markii ummadda dariiqi ay ka leexdaan allah oo ugu talagalay bani aadamka asalna ay u ahayd kelimatu tawxiid laa ilaaha ila allah ama ucbudullaaha maa lakum min ilaahin gayruhu kelimadaas ayaa mar walbaba bashariyada bani aadamka mundu muxuu ahaa taariikhdaas dheer ayay ku soo socdeen kelima waaxida oo ah kelimatu tawxiid iyo rusushii oo kulligood allah oo soo diray oo risaalo waaxida la socda risaaladaas marka sidii walaalaha sheegeen qur-aanku waa mideeyey yaa iyada oo zamanku kala dheeraa oo kala dheeraa oo kala dheeraa qur-aanku waa mideeyey ucbudullaaha maa lakum min ilaahin gayru marka taas oo macnaheedu uu yahay oo meesha hadda warkii kale walaalaha ka soo hadlay aan rabo inaan
ركيزه وحوى يحوق ساره كلمة داس عبادة دا أو النبي والبابا أو أكفر يستي أو أي موقته وما تدوحي كهلابي ميشاس إني وكهلابين أو كغلدنتي أو إلهي مر والبابا النبي والبحوق لساريو معنيه هيدو محيه معنيه هيدو وحكى لما هيني وحي أي هيد معنى سهلا ولا فهمي كرو أو مالنتي النبي محمد عليه الصلاة والسلام رسالة دي أود ميسور النبي اللوسو دي بي أو أولي مدد كي جوغي عربي أهايين عربتنا لغة ده سقران كسو دقي سيفي عم بيفرمي معنى عبادة ده اللو لجو ده إن الله لو هجان سمو حياته ده لن حدين نقول له إذا حق اعتقادك يوحى رمينتا هدين نقول له إذا حق شعائرت عباداتك هدين نقول له إذا حق راعتانك يطاعبه ينلوشة أو لن إن إله له قام عربت قرآن كاسو كسو دقي أو للها إلهي كلي عابدة محوءها وحي أفهمين معناها اللوجين ولذلك ننكي أقبلي نساسوك أقبلي كي ديدي نساسوك ديدي معناها واضح أيها محاد عظيم مركا ورمنا مانتي إن أنسفة عن أشياء نهورينا أن أسوى الشيء معناها عبادة وشامل كهو نولوش ودن إنسانك ودن نولوشيس كيانكيس جانب والبهدين نقول لهي أي أفهم أيين ويسيداس كديد أيين لو هدي نقول لهي سيدا مانتي dad badan ay u fasirayaan salaadihi iyo shacaairti iyo soonki iyo xaj oo la yimaado kaliya haday aan la intay la yimaadaan danahooda iska raacalahay dagaalba meesha kama dhacab laakiin macnaha si faham sanayeen ama hada fala ay dhii jireen waa diidi jireen laakiin maanta waxa soo baxday in dadkii ay leeyihiin laa ilaaha illallah oo macnaa ucbudullaha ah في نفس الوقت أين لشودة ماشي ربان إلا هذا يا ماشي خلت كاسنا كان عيو حاوي واجي هو فهم كاسو سدو أجري واجي دمب علماء دي فقه هذه مركي تأليف أي قالين وكتب ألف أيين وحيس وحاسب هذه معنى لنا فقه العبادات إيوه فقه المعاملات فقه كده ما لبنا سلوا كلا قيب شيء طب هذه لو كلا قيب شيء مركز ده كي عبادات كي معنى لو بعشي وصومك صلاتك حجك زك يعني وحيا به النعاس يا لو باش وحي معاملات انا بيعي يا حكمك يا محوق اشراقي يا وح هلكاس انا لا ادري كليا وحي اهيد بني ادم كبركو وح شيغاي وانو وح قال جوجويا سيد الهي وح شامل ام شيغ كر معناها سي اهيد شغل اساسا لو اركيي وحانا ماركتي ارنتاس كيمت dadkii dhamma ayagu oo dhahay Allah rumaysanahay aragtidii Allah ay ka qabeyna waxa hore uga soo hadalnay inay ka khaldantay noloshoodii hayaatadoodii oo dhan meel kale inay la aadeen khadki inay kala xadeen ayagu oo maanta sheeg marka arinta aan rabno maanta in dadku ay nala fahmaan war ibaadada iyo kelimada tawxiidka oo dadka loogu yeeray macnaheedu waxa weeye الله كلي إن له هجان سمو حق اعتقادك حق عبادة دي شعائرت حق نرشة هي طاعة هي نظام الحياة ملك لإنا وحلا قال قادين هل كاس بين نرشة بين آدم كتو سيسا هادي تاس لوايانا مدى ما انت جرسا دعيسو ودتكي أيقو إسلامنا شيئا نيا معناها سبر كي وايين إن إسلام كي شيئا تأو إسكر نغضيو نرشة ميل والبقي لا آدين ariiriga iyo cadaabka maanta lagu jirayna arintaas ka dib barakallahu fiikum ee daawadayaal ee quraanka kariimka qasaska anbiyaadu aad bay ugu badan yihiin ayagoo maarta aan tira badan oo ayna de waqtigu noo saamaxayna darteed waxaan ka soo qaadanay oo walaaluhu ay soo qaadeen waa qisada nabiyullaah nuux iyo qisada nabiyullaah hud iyo sida ay erayadu u midaysan yihiin oo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ugu tala galay inuu na tusiyo inayna macnaha waxa weeye waxa ay la yimideen inay mid kaliya yihiin hadaba soo jireenka iyo tixda rusushaasi dacwadaas ay la yimideen
ee ku dhisan xaqiiqada ay ku taagan tahay ay tahay Allaah keligiis oo loo hoggaansamo oo aan hoggaansanka cidna loogu darin, cidna lala wadaajin. Asaga keligii cibaadada loo gudbiyo oo aan cid kale ayna ku haysan cibaadadaas. Markaan cibaado leenahayna waa sidii macnihii ballaarnaa ee Qur'aanku uu ku socday baan ka hadlaynaa. Cibaadadaas iyo hoggaansankaasna qof walba suu raba ma ahe. Nabi kasta ummadii loo soo diray oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u dambeeyey habkuu u soo gudbiyey ee uu u dabaqay looga qaato. Meesha aan dacwadeennu u socotoon dadka aan rabno inay aad u fahmaan waxa weeye, war cibaadadu ma noqon karto keliya shacaa'irtan, ma noqon karto. Cibaadadu waa noloshoo dhan, waa noloshoo dhan, waa waxaad ictiqaadin lahayd, waa calaamaadkaas addoonnimada eed Alle ugu dhowaanayso, waa nidaamkii nolosha hagahayay, waa qiyamkii mawaasiintii, maxaa qaldan, maxaa saxan, maxaa foolxun. Noloshaasoo dhan oo iswadata weey. Taas way midda marka Qur'aanka uu na barahayo rususha Ilaahay dhammaantood ereyo midaysan inay dadka ula yimaadaan. Sidaas ay tilmaamaysana waxa weeye Qur'aanka aayadaha ku soo arooray, ciddii darumaysaana way badbaadaysaa, ciddii kalena de way halaagsamaysaa. Halaagaasi marka haddii ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka rafciyey in margam laga dhigo, hadda waxa weeye asoo anwaacuhu jira, waana noloshan dankiga ah ee cadaabka ah ee dadka ay ku nool yihiin, ee aan deganaashaha lahayn, cadaaladda lahayn, dulmiga soconhaya noqotay, waxa weeye waalida noqotay, anshaxdarrada noqotay, cadaabkay ka mid tahaa. Tii aakharana dadku way sugaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay war inta goori goor tahay Qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu noogu yeerahayo aan u soo noqonno. Intaan xalaqo ka kala kulmayno waxaan leenahay sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.